wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf iyo bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Jimbaro oo maanta xarunta maamulka gobolka Sanaag shir jaraa'id si wadajir ugu qabtay iyagoo yareere fadhiyana mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada Ceeri Gaabo ayaa ugu horeynba waxa wasiirku u faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka bilowday deegaanka Tukaraqa oo u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo maamulka Puntland kaasi oo socday muddo saacada. Raya amaakan ba turtuur baa ka jiray aagga Tukaraq jidda hore saaka dagaal baa ka dhacay, dagaal xoog leh buu ahaa, dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhaca. Laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa oo farxada ciidamadeennu inay hore u durkeen mooyaan inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaarin dagaalka. Haddii xabadi dhacdo, xabadu nina la aabo maaha, khasaare waa dhaca. Laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helay baa dhacay. Haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ilaahay raxmad iyo roob markii dagaal ka socday ka shubay oo dagaalada roob ka daayay, ciidamaduna xoogaa meesha joogeen horey uga kaceen. Masaafo dhan ilaa dhowr kilomitir bay hore u durkeen, halkaasayna difaacu hadda ugu xidhan yahay. Soomaaliland hadda wax tekniko laga qabsaday ma jiraan. Inaanu tekniga qabsanay oo waliba ugu huusaasi sheegay anugu ku badan yihiin. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Ceeri Gaabo kadib mudaharaadadii maalintii shalay ka dhacay ee sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca in ka badan laba qof, waxaana uu wasiirku sheegay in haatan xaaladdu ay aada u wanaagsan tahay. Shalaytu xoogaa waa sidaa laga dhawaashiyey dad iska munaafiqiin oo magaalayaalaba caqabad abuuray. Caqabadina insha allah caqliga taamka iyo mas-uuliyadda hadday madaxda gobolka tahay, hadday ciidamada tahay, iyo hadday waxgaradka gobolka tahayba waa la iska xakameeyey. Fidnada gobolka qaybta iska taagnayd inaanay kusoo fidin halka, taasi way dhacday. Alxamdulilah, guul baanu kaga seexanay nabadgelyo, anagana ka caddaynaya horta anagoo guddiga amniga iyo dhammaan taliyaasha iyo aniga horta oladii labadii beelood ee dhexdhexdu ka dhaxaysay inay wixii fidna gacan bira ku xakameynayaan nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida degmadana kala shaqeynayaan guddiga amniga. Ballan cad baan ku kala tagnay dad nabadgelyadu iyo qiimaha leedahay iyo macnaha u sameynayso garanaya dad xilkasta qaybtood iyagoo meedu yaallo oo rudeed qaybtood meedu yaallo oo ehelada casibadii meydka daa u yaallo ma garatay bay haddana wacad waxay ku muqaateen inay nabadda ka shaqeeyaan. Waa bisayl aan arko inay kasoo kordhay gobolkan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu taa u taabageliyo. Bare saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Jimbaro ayaa dhankiisa ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana uu yidhi xaaladda gobolka Sanaag imika aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqo iyo roo iska dhacdhaceen, haddana shaqba oo kurigeeda dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen. Wax dhibaatooyin kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceeri Gaabo, bartamaan ku kulanay, waxaanu isla qaadanay in si wada jir ah nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno. Munaafaq iyo wax magarasada yare nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wadasheysano. Waxaana filayaa inaanu ku guuleysan doono ogaada cada Ilaahay baydan ku dhacday kawaantooda. Intaa xubaha gelinaysaan wanaaga iyo nabadda geliya. Si kastaba ahaatee, waxaa maanta magaalada Ceeri Gaabo aan laga xusin xuska maalinta 18 May oo maanta laga xusayay dalka intiisa kale, balse xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Sanaag ayaan suura gelin in la xuso xuskaasi marka laga reebo mas-uuliyiinta dowladda oo iyagu xarunta gobolka Sanaag ka diray hambalyada 18 May. Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay hambalyo 18 May oo aynu dabaaldegoodii maanta u soo horreysanayo 19-ka sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Marka hore waxaan ku hadal ku bilaabayaa hambalyo
intee ka soo naaday waxa ma maanta state working may xaalada jiray oo go'an inaan halka maanta ka dhixin gobolka Sanaag laakiin ahmiyadda iyo dhuriga uu weyn u yahay nabadgelyada iyo amniga iyo xasilloonida Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgabo.